وابن بحر لجسه هرتيرو بيش ببهانته وهذا كسرة مجاور لندن عرقة ودك بريتن وحويان لندن ويسجين دمانتود مغارينكا كتب فنلندا ودن دلسجين بنا بحب حد دير عن ذهل لك سؤالة قول لي لبعان تهدعو لبعان تهدعو لبعان تهدعو لبعان تهدعو قول لبكا ودون استاق دونا وحان كروكا هلي دونا سببتا كانتاي اسمادا قراها سلاداق انك اسي خاتمو ووسعو لدلك تبوتي محايو غباقدين مشين كالالادة بعصنانا محوها قول لبكاسنا ودول استاغي دورا إذا ما إيطوبيا أو كدا بولاي حدود بيناتك إيطوبيا إيو صوماليا إذا ما دولي إيوه شيس بيناتك أبي أحمد المصبح يا ودقلين أو قارك أصار إنو أبي أحمد وكبحو إيطوبيا أو سياسات كالغاتي فكر كي أي كوهشي المصبح إنو ماشا وكبحي قلب كاسنا ودول استاغي دورا إيقاسي شرقرية ملي نيقرسي إن شاء الله وحان كوهر مرايا قلب كا لندن مدهاراتي كسعودة labo kun iyo afar labaatan maanta bisha tahay 9ka bisha March oo maalin sabti iyo weekend iyo London waxa ka socda banaabax banaabaxasi waxa dhigaya beesha taagta daran ee isaac ba dhigaya haween ciyaal iroole odayaal cid looma kala harin waxa lagu mudaharaadayo waa dhul baahanta weeye waxa la soo qaatay sawiradii Faisal Cabdi Bootan oo la geesi waa ku argudaynaa adeer waa ku argudaynaa baror bakas oo ta London London bakhaayadaha ku teedsan halka ay barnaamijaha ku sameeyaan ayaa waxba laga iibsan dadkii oo dhanayaab iyo tacajab ayay la noqotay hadaba reerka Isaaq way ka waramayaan horta reerka Isaaq wali wali cabaneen Isaaq mar alxamdulillaah yiri ilaahay ka bariyay in ilaahay dajiyo oo ay degaan oo ay nagaadaan wali taariikhda boqolkii sano ay ugu dambeeyay ma dhicin waxay ka cabaadeen oo ay ka cabanayeen oo kuwa hadda ka dal mudaharaadayaan ingiriiska markii aan dalka awayaashay u kaceen ee waxa weeye daraawo shuku aday gaaladii bay soo raaceen gaaladii bay waxa weeye la kuuranyahay la soo safteen iyagoo gaala la soo safan ayay wiilashii daraawashii awayaashay is wajaheen waaye ragga daraawashta rag balaaya aniga awoogii baa ku jiray awoogii hooyaday xaashifooyaan hooyada waa inaan waxaan xaashifooyaan weeye wuxuu ka mid ah ra'iisul wasaarihii daraawsheed buu ahaa raggii daraawsh buu waqti ku qoray jiray aqoonyahanka ay luqadda ingiriiska ku hadli jiray wax bartay buu ahaa markii dambe maxkamadaha haystay buu awoogay raggii jilbi culusta ah nimanka culuslaa waxay ka diidiyeen dalkooda inaan la gaaleen ummadkooda aan la gaaleen isaga waa durduriyay ingiriiska soo raacay waa jabeen waa ku soo waday waxa weeye hadal sumadaas waa raacday waxa dhacday oo kale halgankii dalka gumaystaha lagaga xoreynayay halkaas ka maray wax ka cabanayeen bal dul baanta la yiraahdeen ka cabanayeen marka xaqiiqada aan wajahno dul baanta oo badan dul baanta ciidanka oo badan dul baanta hoggaamiyasha oo badan dul baanta dul baanta dul baanta koobi labaatankii khusuusiga ah ee daraawishna sidee tahay dul baanta way waxa tii dawladda Soomaaliyeed markay dhalatay 1960 waa cabanayeen kursigeena laba siin way qoybaanunahay fulan fulan waa cabanayeen dowladdii ra'iisul wasaarihii marka dambe madaxweynaha noqday Cabdirashiid Cali Sarmaakana waa cabanay dowladdii kaankii barakeysnaa ee Jaale Maxamed Ziyad Barre madaxweynihii jamhuuriyadda dimuqraadiyana waa cabanay 91-kii markii Soomaali ay dowladda burburtayna waa cabanay waxa la waan la laayay waan la xasuuqay fulan fulan 2004-2020 waa cabanay dul baahanta ka cabanayaan dul baahantaana xasuuqay dul baahanta ragay ilaahay dul baahanta jamaahirtii oo fulo waka maanta socdo meed maxaa u dambeeyay baa la weydiiyay suu ka hadda si hadii la kuura la siiso marka waxa weeye reerkaasi waa Soomaali cadubay ku yihiin marka xaqiiqda ka hadlo argagaxisada koonfurta Soomaali lagu abuuray hoggaamiyashoodu waa wada isaaq weeye waxay u sameysteen inay koonfurta Soomaali ku burburiyaan si iyaga aqoonsi ay u helaan Soomaali kelmadda ay la maqasho dhagaha fura waxay ka soo horjeedaan oo minimada ee qaranka Soomaaliyeed waxay dhul baahantay isii qaatumo kula dareereen waxa weey waa kala go Soomaaliyeed weey waxaana ka dhashay in daan kala jibiyo oo 22kii bishii August awood loo sheegto maantana waa cabanayaan Soomaali maxaa la gudboon in dhaqab yaaladii aan lagu eegin dabcan
وحرنا إن ده صومال نمين لغو إيغو ريركاس واحيقي وادباتوري إنتا وحيقي إنتا وحي رادينين وحيسن إلهي كبرين بيهن تاكر رادينين مركا حوي صومال مين هاقو سوى تيسو تريركا هاي شيخ شريف عالن عيد عقلق عيد سأورتا أشكتا أصدن لبساني بربر كتشرين أي دولان كتشرين oo dhibaato oo fusuq ama taa wax argagaysa ka socda loogii xabsiyada waxa la ragga waxa way qoomoloonimada ka baxo loogii waxa ka socda loogii maanta wataas waxay wadaan dhul baahantaan naxa suuq weelay waxa la sheegay in la dhankaliyay maanta dhul baahanta hadhaco dhul baahanta down dhul baahanta down dhul baahanta down bikulay marka haway isaga halkaas uu maraya xaaladiisu waa maray la fasiteen ومر هدي على كل وانا الحسوق ما أنت اللي فكر يستانو وحليين محابيس معنا لقاها ياير فيصل عبد الله روا كوار جودا يا هذا وصديقك كعري إني كيسو كعري قلب كاسي أنت زمان كده في حاله واحد إلهي كبرين برهاد نسانة من هذا السنة ورسوم عليك صون نغلا صوم عليك صون نغلا أقوسي بالفيري اعترف برهاد نبي كلي ورمر هير بقرة نغلا war hadii cid qaran noqon karto aanan nin daaroos ma ayro dul iyo deegaan iyo tiro iyo population waxa baan haysta war reer yar oo dareen wax way dhibtooda dareema oo laba gobol Soomaaliya ka taga baatihiin waxa miisaan ku leedihiin waa Soomaalnimada weey waxaad ku qurux badantii waa Soomaalnimada Soomaalnimada ku soo laabta qodobka intaas aan ku dhaafaya ismada SSC khaatumo waa tii Jabuuti socdeen Jabuuti maxay uga baaqdeen arin weyn ba soo baxday halis waxa dhacday oo la ogaaday in ismada ay iska qaybiyeen lix isim loo qaybiyay inay Jabuuti tagaan Ismaaciil Cumar Geelo wuxuu aanu lix isim la kulmi maayo waxaan doonayaa ismada dhul baahanta oo dhan erer is qaato aan u baahanahay hadda fiiriya erega dhuxo war anagu ismada iyadu meel ma wada tagnay anaga wakiil ka ah danta naga leedahay iyo waxaanu ka wada hadlaynaa anaga wakiil uga ah ismada ay dhahayeen lix isim may buu iska joogay buu ismada dhan baan u baahanahay xog baa markaa la helay xog baa la helay xogta la helay waxa weeye waxa la doonayay Ismaaciil wuxuu la shaqeynayay Muuse Biixi saraakiil habar awal oo fara badan oo Jabuuti ku sugan hawsha ay ka shaqeynayeen waxa la rabay diyaaradda ka kacay lahayd garowe 14ka isim SSC khaatuba qaada in Hargeysa lagu dajiyo transfer laga dhigo kadib ma habisan ismada loo qabto facts wey xog baa raadiyay wey warkaas waxa weeye intelligence ga SSC khaatuma haray ha kadibna Muuse Faisal Cabdi Bootaani isaan kale iyo dan kamala shan nin oo habar awal aan loo sheegay oo hadda ku jira gacanta ciidamada xooga SSC khaatumo ayuu doonayay inuu madax furasho uga dhigto oo ka samri waayay ragaasi waa ragii Itoobiya ku soo toobartay weeye saraakiisha garbaha asay habar awal ahay warka idii sheegay hor intelligence ku helay weeye SSC khaatumo dabcan bulshada in ay ogaataan rabnaa ismadan bal afar tawga iska da hal isim haday maanta laga qaban lahaayeen oo SSC khaatuma de waa madax furasho meesha ugu dambeeyay isla dhaqan waa meesha ugu dambeysay weeye halkaas mishinkaas aanu ka badbaadnay ismadan ka badbaadin Muuse shan tan inay habar awal ee jamaahiirtu iyo SSC khaatuma dawladdu ay hayso ayuu doonayaa inuu madax furasho ka dhigto si loo soo daayo shanta maxbuus ee jeneraalada ee garbaha cas ee Muuse reerkiisa habar jecelay habar Yunis iyo garaacsiga kale soo dhan kama laha wiilasha habar awal buu ka sabri laayay ee toobarka uu diray ee garbaha cas arintii baa laga warhelay ismada sidii ku baaqdeen kulankii iyo socdaalkii Jabuutina waa uu fashilmay ismadina waxay u ama baxayaan badankood amrada ay aadeenba marka ilaahay wax kula doonayo ee ilaahay ku wado waxa way meelo badan baa ilaahay waxa way hadii la ku rayay hogad saaleen badan aad ka helaysaa mishinkaas aanu ka badbaadnay waa mishin weyn isku day buu ahaa waxa way la doonay ismada in lagu qafaasho diyaaradda ka ka ilaahay garowana Hargeysa heedeen marto kadibna ay baaranahay ismada oo gacanta ku dhigan diyaaradda ismada waa la qabto mishinka mishin la iska soo horeysiyay buu ahaa waa sababta maamulka uu la xiriir waayay Ismaaciil Cumar Geelo SSC khaatumo filinkaas aa socday meesha ismaduna nasiibka oo dad duceysan haa dirira aan dulmi wadan ilaahay baa la jira ilaahay baa ka badbaadiyay mishinkaas halayaa ismada
دل يدعان أيد وحوي سيفتي جسا هوين هتجينا أنا يسول عليه أنت أنا سانا إلى عليه سؤال كينا وين نقول سؤال كون أو طبعا أمن هان سؤال قطب كاسنا وقطب كاسوي إسكو ديجا مصبي واو فشل ماي إلى دولة ذاك الشقيين يسنا نرشة جاي نقال بدن بالوجود بحيي تاسنا واقف فشلت قطب كاسنا وقطب ودري قطب كك إثيوبيا خد من هذه ورنر بان وعي جوجيغان وعي وحن وعي بوخ بان وعي بوخ والله وعي نول كديغان كده ما وعي إثيوبيا وايس بده شيء سياسة دي أحد إن أي حدود كتمادو نعم بده حيث دقال كأس سي خاتمية تبه ده أرجع سد أسلم وحول بس كبدلي إثيوبيا واحد جو عن سطي مركي قيمة سي شعبية ديغان كصومالي قلبت oo aad u kacay oo yiri hadii ay isku dayo in dadka la gacan bidixiyo dadkaas waa dadka yagii weeye anagu dagaalka waa galayna dabarkan waxa weeye dadka ku reeyay ciidamada Ethiopian kan ku imaana Ethiopia way qiimeysay awooddeeda way ka laabatay qorshihii Muuse ay ku heshiisay ciidamadeedina badankoodu way ka daabushay halkii ay hore u kaantay waxaana dadka u sheegtay in istajiyaan dowladna aanay wadin ciidamadeena halkii laga keenayna dib loogu celinayo وحبوقه يوح قلادة وأنه يتوبيا نقدر نحيي مشرط وحنا هاي دد وحوي دلك أهل كي يجيب دكان دد كي يجيب دكان نبد يو وناج يو بانو هدلك سك عشاننا وحدي بعطاه قلادة ندحت على مشرطه إذا قلتوا شو دور دورينا قلاد مد يتوبيا إنك يتوبيا إيش سخاتو ما كده كمان حبوري كرا أنا وهل عذوبان ولا نا عذوبين وبأرجع حسدا جبهة إسلام بوي كواسان لدرسنا إثيوبيا أنا صحيح إنه مرتبطه.